xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa ka tacsiyay geerida Allaha u naxariistay xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Xasan Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Maxamed Ciiro, xogayaha xiriirka Mustafa Majacase iyo Maxamed Warsamo oo ah madaxa garsoorka kubadda cagta Puntland oo warfidiyaanka kula hadlay magaalada Garowe ayaa dhammaantood ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan bahda ciyaaraha uga tacsiyay geerida Allaha u naxariistay xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Farey ku geeriyooday magaalada madaxda dalka ee Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun. Annagoo ku hadlayna bahda sportiga khaasatan kubadda cagta, waxaan halkan tacsiyo dareynaa xogayihii hore xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Farey oo shacabeen hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qof walbana geerida waa taabanaysa, waana dhimanaya, waxaa noolaanaya, waxay baaqi ahaanaya, waa alle keliya. Xasan, intaanu ka aqaan haddaan ka sheekeeyo ama ku hadlaya bahda sporti khaasatan garsoor kubadda cagta ee Puntland, Xasan wuxuu ahaa macalinkii iigu horreeyay oo baraha kubadda cagta waxay tahay iyo garsoornimada. 2008 isagu ka heroosay tababar lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xasan san taariikhdiisa ka sheekeeyay wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii ugu caansanaa Soomaaliya ilaa isagoo gaaray heerkii ugu sarreeyay darajada FIFA. Xasan wuxuu soo qabtay darajooyin kala duwan, isagoo mar soo noqday macallimiintii, isagoo mar soo noqday xogayihii xiriir kubadda cagta, mar soo noqday guddoomihii garsoorka hogaamin jiray. Xasan, muddadii uu ku dhex jiray kubadda oo gaaraysa nus qarni oo 50 sano. Waa bahda xiriirka kubadda cagta Puntland. Waxaan halkan tacsi tiraanyaaba uga dareenaa xogayihii hore ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Farey oo ahaa shaqsi bulshada Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaan bahda sportiga, muddo dheerna kasoo shaqeynayay bahda sportiga. Xasan waxaan ahaa macalin garsoore iyo garsoore hore oo Soomaali xilligii dowladii dhexe. Xaqiiqdii aniga 2008-diiba iigu horreysay xilli tababar Gaalkacyo lagu qabanay garsoorayaasha Puntland, wuxuu ahaa shaqsi aad u wanaagsan. Sanadadii u dambeeyey iyo intii 20-kii sano ugu dambeysayna aanu bahda sportiga Soomaaliya si fiican ula shaqeeyey, intii maamul goboleedadu jireenna gaar ahaan Puntland la shaqeynayay, waxaan rabnaa inaan halkan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan bahda sportiska ehelkiisii caruurtiisii. Xasan, inaan taariikhdiisa halkan kusoo koobi karo maaha, waxaan ku aqaanin nin odaya oo hufan oo wanaagsan oo jecel horumarka dhalinyarada. Rabbi ha u naxariistay. Xasan Farey ayaa sida la sheegay muddo kusoo jiray kubadda cagta Soomaaliya isagoona soo qabtay jagooyin kala duwan oo uu markii u dambeysay noqday xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxayna dadka aadka ugu dhowaa sheegeen inuu ahaa shaqsi jecel horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.